waxaan aad u soo dhaweynaynaa maadaama culays badani jiro waraaqda wasiirka haddaan nahay ganacsatadii dalka anigu afkii ganacsatada ku hadlaya waxaanu wasiirku hoos u eegay xaaladda dalku marayo iyo culayska ganacsatadu aanay qaadi karayn miisaanka inta laga lacagtaa gudoomiyaha dalada ganacsatada Soomaaliland ee SOFA Maxamed Ibraahin ayaa markii u horeysay waxa uu ka hadlay lacag kala duwan oo taariifadeed oo ay ganacsatada ku kordhiyeen qaar ka mid ah ganacsatada wakiilada maraakiibtu waxaana uu gudoomiye Maxamed Ibraahin uu sheegay in ganacsatadu aanay qaadi karin lacagtaasi lagu kordhiyay waxaana uu sidoo kale taageeray waraaq dhawaan ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga taasi oo ku socotay ganacsatada wakiilada maraakiibta oo nuxurkeedu ahaa in aanay kordhin karin lacagyo kala duwan xaaladaha nololeed ee ka jira dalka iyo geeska awgeed waana kan gudoomiyaha oo amurtaasi ka hadlaya dalka dhaqaale xumo badan baa soo food saartay sabab badan awgood sababahaasoo kale ah xaalado masiibooyin ah oo ilaahay naga haye muddo dhoweyd ilaa 2019-kii masiibooyin badan baa jiray sida COVID-19-kii oo dhaqaale xumo badan dalka u keenay adduunyadiina kala xidhay taasoo dhaawac badan xaggii dhaqaalaha iyo isku socodkii adduunyadaba u dib u riday talabaad waxaa jira xaaladahan dagaal ee adduunyada ka socda oo iyaga laftirkoogu bedelay isku socodkii adduunka oo dhan iyo wax soo iibsigii weliba ay taabteen isku transferkii lacagaha iyo baananka adduunka uu qofu wax dirin kari waayey keenayna in containerskii adduunyada iyo taariifadii containersku ay qaaligaroobaan dalka waxaa ka jiray dabaqada sare markaad eegto ee ganacsatada waxaa soo labeeyo soo saddexeeyo dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose xaaladii masiibada ee dhacday suuqii weynaay waaheen waxay dhaawac badan u keentay ganacsatadii dhexe iyo tii hooseba taasoo ay ku keentay inaan ganacsatadii dhexe meesha ay ka baxdo iyo tii hooseba ay sababtay taasi oo keentay inaan maanta wax badeecada aanu qofkii dhibaatooyinka noocaasi ku dhacay aanu soo iibsan karin qaadina karin wax culays soo la saara maanta hadday lacag tahay amba kordhina tahay aanay qaadi karin ganacsatadaas waxaanu wasiirku hoos u eegay xaaladda dalku marayo iyo culayska ganacsatadu aanay qaadi karayn miisaanka inta laga lacagtaa kabacdi wasiirku wuxuu shalay soo saaray oonu aad ugu hambalyeynaynaa waraaq reegta ah oo amar joojin ah inaan wax lacaga la kordhin karin wax containersa laguna dhaqmayo tacriifadii hore nimanka shibinka oon iyagana hal qodob ka odhan doono markii lacagtii hore la joojiyey waxay lacagtii la joojiyey lagu daray tacriifadii noloshii dibadda ayaa lacagtii lasoo saaray weliba iyadoo ka laba jibaaran lacagtii hore maadaama lacagtii xaggii sare ka saaran tahay ganacsatada weliba lacagyo badan oo kala duwan baa lasoo saaray ganacsatada oo magacyo badan loo sameeyey sida OCC handling charge noocyo badan oo loogu magac daray oo dibadahaba lagu daray lana soo saaray ganacsatadii dusha laga soo saaray sidii bayna lacagtii weliba u shaqaysaa oo ganacsatadii u saarantay maadaama xaaladu bartaa marayso waxaan aad u soo dhaweynaynaa maadaama culays badani jiro waraaqda wasiirka haddaan nahay ganacsatadii dalka anigu afkii ganacsatada ku hadlaya ana gudoomiye dalada ganacsatada SOFA waxaan aad u soo dhaweynayaa waraaqda wasiirka uu ku soo saaray amar joojinta ay nimanka shibinku taariifada ku soo saareen cabdirashiid cadare MMTV barbara shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiileed in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 ka Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega e-dahab